kusoo dhawaada warkafiidnimo calansiin media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey xildhibaan mahad salaad oo garbaashay madaxweyne farmaajo islamarkaasina fariin culus u diray kadib markii maanta madaxweyne farmaajo u dabaaldegay 15 May islamarkaasina uu xusay s y l si kastaba haddii madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu kasoo dhex hadlay asigoo gudaha xafiis ku yaal gudaha filla soomaaliya ee sawirada ay ku xardhan yihiin islamarkaasina halkaasi khudbad kasoo jeeday xildhibaan mahad salaad ayaa sida tan facebookiisa gaarka kusoo qoray qoraaladani waxa uu yidhi mudane madaxweyne halgamaayaashii aada isku sawirayso xilligii ay joogeen dalka iyo dadka cadowga waa ka difaaceen dadkana talo wadaaga ayay la ahaayeen sidaas ayaana garab iyo gaashaan loogu ahaa ilaa maantana aad ay u jecel yihiin ummadda soomaaliyeed adigu maanta dad kale iskaba dhaafe labadii madaxweyne ee labadaada gacmood inta ay qabteen xilka si xarago leh kuugu dhiibay maanta heshiis lama tihid guryahoodana waxaa ku deedsan ayuu yidhi carro dhagaxaan iyo hub iyo ciidamo adiga ayayna difaac kaaga jiraan si ay ugu gaashaantaan weeraro hubaysan oo suurtagal ay tahay in aad ku qaado xilli kasta iyo waqti kastaba intaasna waxaa u sii dheer diyaaraddii aad kala degtay iyo caydooda ciyaalada aad lacag ku siisa baraha bulshada islamarkaasina maalin walba madaxdii hore aflagaadaynaya si kastaba ha ahaatee xabaha ku meeraysanin ayuu ula jeedaa sawiradii halgamaayaashii hore maantana dadkii adiga gacanta ku qabtay ee kursiga si nabada kugu fadhiisiyey ayaa maanta difaac kaaga jiro islamarkaasina macquul ay tahay inaad weerarto haddaba mudane madaxweyne waxaan kula talin lahaa ayuu yidhi waxbaha isku mashquulin sawirada halgamaayaasheena ee kaalay oo bannaanka u soo bax oo raadi dadkii iyo dalkii aad mas-uuliyadda u haysay ummaddana la heshii inta aysan kaa dhammaanin ayuu yidhi 8 bilood ee ka hartay muddo xileedkaadii taasi ayaana run ah madaxweyne farmaajo islamarkaasina 8 bilood oo qura ayuu u dhiman inta uusan kursiga uu ka degin madaxweyne farmaajo ayuu kula taliyey inuu la heshiiyo madaxdii ka horreysay ee dalka soo dhalisay oo uula jeedo xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariifsi axmed weerarkani xildhibaan mahad salaad ayaa waxaa kusoo aadayaa xilli maanta madaxweyne farmaajo oo khudbad ka jeediyey munaasabadda 15 May islamarkaasina si qodo dheer ugu hadlay asigoona aada ugu faanay in 3 sano lasoo dhaafay ay dowladda federaalka soomaaliya ay samaysay horumar aad u weyn sida dhaqaalaha iyo amniga dhinaca kale waqtiga laga yaabo in dib loo furo duulimaadyadii soomaaliya oo la shaaciyey iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa weli xiran duulimaadyadii ay diyaaradaha ku imaan lahaayeen soomaaliya sababo la xiriira xanuunka safmareenka ee caabuqa 19 balse mas-uul ka tirsan dowladda ayaa ka dhawaajiyey waqtiga ay suuragal tahay in dib loo furo islamarkaasina duulimaadyada ay caadi ugu soo laabtaan marka laga tago duulimaadyada laga maarmi waayo oo fasax ka hela wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya waxaana jirta in shalay ay diyaarad qaaday in ka badan 150 muwaadin oo haysta dhalasho wadamada USA Canada iyo dalalka Yurub oo ka dhoofay magaalada Muqdisho islamarkaasina dalalkoodii dib ugu celiyey Saciid Cabdi Celiye oo ah maareeya ku-xigeenka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi ee Muqdisho ayaa sheegay inay jecel yihiin in dib loo bilaabo duulimaadyada balse ay ku xiran tahay hadba xaaladda uu marayo xanuunka caabuqa 19 ee adduunka halakeeyey lama oga waqti rasmi ah oo uu furmayo garoonka balse Saacid wuxuu sheegay inay suuragal tahay bisha Luulyo Julaay in dib loo furo markaas oo qof walba oo kasoo dega garoonka awood loo yeelan karo in laga baaro xanuunka caabuqa 19 adduunyada dhibaatada ku hayo islamarkaasina Soomaaliya ay ka mid tahay xayiraadda duulimaadyada Soomaaliya ayaa laga gaarin ujeedkii laga lahaa ee ahaa in lagu xakameeyo faafidda cudurka caabuqa 19 sababtoo ah marka aad joogto Muqdisho waxaad arkaysaa dadka oo sidii caadiga ahayd u macaamila mana jiraan wax tallaabooyin ah oo ay qaaday si loo yareeyo faafidda cudurka caabuqa 19 islamarkaasina magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba taraawiixda si caadi ah loogu dugado sidii soonkii lasoo dhaafay oo kale sidaa daraaddeed dad badan ayaa rumaysan inaysan jirin sabab oo duulimaadyada loo joojiyo maadaama gudihii dalka oo ah halka faafitaanka ugu badan ee cudurka uu ka dhici karo aanayn xayiraad socdaal ama dhaqdhaqaaq kala jirin si kastaba ha ahaatee mas-uulkani ayaa sheegay in laga yaabo bisha Luulyo in dib loo furo duulimaadyadii caadiga ahay gudaha iyo dibaddaba dhinaca kale mid ka mid a suuqyada ugu waaweyn magaalada Muqdisho oo laga buufinayo cudurka caabuqa 19 oo dhibaato xooggan ku hayay gudaha dalka gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane maxamed maxamuud cumar finish ayaa xalay kormeeray suuqa labaad ee caasimada ugu weyn ee suuq bacaad oo laga waday ololaha magaalada Muqdisho looga buufinaya caabuqa 19 howlaha buufinta ayaa waxaa waday shaqaalaha dowladda hoose ee gaadiidka debdamiska adeegsanaya iyagoo biyo daaweysan oo lagu daray jeermiska dila ku buufinaya jidadka suuqyada waaweyn suuqa weyn ee suuq bacaad
عمر فينيش او كرمير كاسي اي كو هليان خار كميد اه كو حيجي نديس اي مسؤولين كله اي اكو اماني شقاله دولة ده هوسي سيدا اي هيجن اغيهين قده شدا واجبات كودي كسارن الى لنتا فيا دور كجود اهان بلشدا صوماليات اساقونا او باقي اني دادال كودها الكاسي كسي ودان قدوميها قبل كبنادر اهنا دوق مقالد المقدشة مدن عمر محمود محمد فينيش ايا سيدو كله حالي كورمير اي حارونتا قرمت كدقدق اه اي عدر كعابو قساقالي طوان اساقا او كور قلي سيدا اي او سعودان هولها حارونتاسي سيك سباها اهاتي دادقاني ايا امين كسوقي لغا سوقي او عيد الله اسلام مركاسين حيليقا هابين كعليهين ايا ميساسكي لغو قناعسان اي اي بوششكي اي دوكامدي هالكاسي ارديه دمان بوفين ايو سي هالكاسي جرمسكي او ديلان دينا عكالي كيساسكا عابو قساقالي طوان اي مقدشة او هوس او دعاي اي قوالادا دالكا او لسوولين اي عودك عبو غسغالي توان ايا كوسي باهي قبالة دالك قاركود ايا عودك عبو غسغالي توان ايا كوه باهي قبالة دالك قاركود يدو قبالك بنادر او حانون كهوس او دعيار كسمي يي سيدا او شيغي لدليها السراء اي وزارة عبد ماثر دكتر محمد محمود علي فوجي وحو شيغي دكتركا ان وليد دان يرادا ايهين كوا او بادن اي هليلا يو عبوغا اي تهي ان فريمها عافيماتك اي ادو دقيستان لوغانا باهن ياهي ان تحدر فربضان اي سميان دادك اوغو بادان اي عابو قسقالي طبان اوغو دين تاي سوماليا ايوكو شيغي ان اي يهين كوا دادو دو اي كوين تهي كونتان كسانو دكتر فوجة ايا سيدو كردان يردوكو برارو جي ان اي سيد دب اه اوهير جيليان في علادة كهورتاك عابو قسقالي طبان اي يدونا سي جوكتا اي قعمها لو دقان ايو أفحركنا اللو حيرانا يو إي إلا لنتا كالفوغان شهر بلشادا سي أوسان عدرك أفافين وحا أو شاقي إن لو باهن يهي إن سي دك دك ألو جوجيو إن دك أي إسكو يمادان قوبها أي كمديهي مساجد يدا سي لو بدبادية شعبك صوماليات وحا أو حسي إن باهي وين لو قابو سيدي وح لوغو بدل لها daqan ka dadka oo ku saabsan cudurka caabuqa 19 si looga hortago cudurkani oo ku sii faafaya dadka wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee federaalka Soomaaliya Marwo Fuusiye Abiikar Nuur ayaa xaqiijisay shalay in la diiwaan geliyay 65 xaaladood caabuqa 19 shan qofood oo xanuunkaasi ka bogsatay iyo hal bukaan ah oo u geeriyooday Marwo Fuusiye Abiikar Nuur ayaa sheegtay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyay koonfurta galbeed كوفر قلبيت لواتاني أفر سومان لان توماني أفر بود لان توماني سدح قبل كبنادر توماني سدح إيا جوب لان أو حلبو كان لغا حيلي إيادو تيراكوب كاني أو موجينا يا إنو كسي فافيو عدر كان دي قبل لادا قاركو دي دالكا بوكانا دا عصب أفر تاني كوا يا رج أهل لواتاني أفر نوا حوين كون لابا بقول سدي تاني أفر حالة دو عابو قسيقال إيطماني ها إيا قود أهان أو دالكا لغا ديوان جليي جيردو وحي مريسا كنتاني سدح وحانا قود أهان كبوكستي بقول صدن يشن سيدا وربحين تلغو شيغي دادك سو ماريد ومركز تفارين تكدق عديق يا ايا لدون يا اني مقلان اسلام مركاسين مساجد دا قبل دا قار ايا تراويدا سي عادي اللوغو تبدا ايا تاجدك ايا دا مساجد كي عريري او يهي اسلام مركاسين دادك سي خاركو ديكا سو كرا سفريان مقالة المقدشو هل كاسي عريري جي اسلام مركاسين اي معقول تهي قف مقالوين كواوين اي عدر كعابو قساقالي تونا وكجر كي يميد انو قادسيو odayaasha ama dadka halkaasi jirada gaarka qabo dhinaca kala dani iyo beesha caalamka oo isla gartay qodobba la xiriira doorashooyinka Soomaaliya madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa shalay kulan la qaatay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaga oo ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka Soomaaliya kulanka oo ku dhacay qaab online muuqaal ah ayaa mas'uuliyiinta beesha caalamka ka socotay ee ka qayb galay waxaa ka mid ahaa danjiraha qaramada midoobay ee Soomaaliya ambassador James Swam ergiga midowga Yurub ee Soomaaliya Nicolas Berlanga, Martina safiirada waddanka UK, Norway, Sweden, Jarmalka iyo wakiilada iyo madaxda ururada daneeya arrimaha Soomaaliya waxaa kulankaasi looga hadlay xaaladda caabuqa 19 ee Puntland amniga doorashooyinka Soomaaliya xiriirka dawladda federaalka ah iyo dawladda xubnaha ka ah madaxbanaanida warbaahinta waxaa sidoo kale kulankaasi diirada lagu saaray doorashooyinka Soomaaliya isla markaasina in la adkeeyo in xilligeeda ay ku dhacdo taasi oo beesha caalamka ay sheegtay inay muhiim tahay arrintaasi Puntland ayaa horey u qaadacday sharciga doorashooyinka ee la ansixiyay waxayna sheegtay inaysan ka qayb geli doonin doorashada hadii aan laga talagelin Puntland isla markaasina gabi ahaanba gaashaanka u duruurtay dhinaca kale ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano cusub iyo wararkii ugu dambeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Bakool ayaa waxa ay howlgalo ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab aadna wax ogaanayeen saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad ee gobolka Bakool oo howlgalkaasi fulinayay ayaa waxa ay sheegay in uu ahaa mid qorshaysan oo ay amniga ku xaqiijinayeen sidoo kalena ay ku doonayeen
inay al-shabaab kaga saaraan deegaanadaasi oo ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Bakool. Taliyaha ciidamada guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad Mukhtar Maxamed Cabdillaahi Geysey ayaa sheegay in ciidanka ay howlgalka kula wareegeen deegaano Abakh Jeedey oo qiyaastii 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxa uu sheegay taliyaha in deegaankaasi uu fariisin weyn u ahaa al-shabaab, balse ciidamada ay la wareegeen iyada oo uusan ka dhicin wax dagaal ahi, welina ay howlgalka ku sii wadaan. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada guudada sagaalaad qaybta lixdanaad Mukhtar Maxamed Cabdullaahi Geysey waxa uu sheegay in ciidamada ay weli yihiin kuwa u diyaarsan sugidda amniga deegaanka Koonfur Galbeed iyo inay ka hortagaan weerarada ka dhanka ah shacabka ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay gebi ahaanba soo gebagabay doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan.